بدن يناضل قاطي وعندك السلام يا سلامة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركب أبو رئيس وحن هاد مقيا حل بانا دي أصلي حل كودي بيقحته ما أنت أنت الله هركينا يقول ياشا رأيو ذا عبري يجوا مثل أي شعب غير سومالي لان حل بانا ذا دب كستو سو قاري شركة كستو سو قاري حسانة دودي والله قطبتي وحالتها هاي شعب يقول أوجي ويدين أبل قدي دونه ويدين مهاد نقية وهي ما أنت كرد عاي قولها وهاي وحا قول يا شكوسو كو فردي وذي شركة سيد الله الشيغي أسباب قاربا قول يا شالله يسوي يراه أنا أقول حالنا واشياء وحن كل احترامنا يوم فردي وذي شركة عدسك مدحوينها حكومة واحد هشيس بان كينينه وسير كريم دبدون في الهشيس لما جلين وها عضاضي وركي وسير كريم دبده برشور بالله كان بهايان يا حياتيس كاي ما ركتي هي لو حيسيد دكامديو بويكا oo arkaysiin dad dushana waraaq halkan lagu qoray cid kala seexatay aan jirin cid ay dhexmartay aan jirin cid ay qabanaysan aan jirin sharcina aan ahayn waxa kale la yaab leh baarlamaanka igu faasixiyay balash weydiiyay waxa saxiyay marka waxa la arintaasi arrin غير sharciya ma haydo ka dhacday halkaas madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inaga dooranay waxa leeyahay arrinta badbaadadeedu maanta madaxweynaha maadaama aynu dooranay horta inaga shacbiga u tolo madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliland laba lugood bay ku taagneed horta labadii maanta ka jabtay mid waa ummadda sharciga ku dhaqanto oo dimuqraadiyada ay tahay waxa cadaatay inay sharciga ku dhaqmayn golihii waa laaftuuba xildhibaanadii rayigooda cabirayna golaha hortiisa lagu garaacay anigu gudoomiyanahay golaha baarlamaanku guurtidii iyo wakiiladuba ciidan baa ku qoran oo dawladdu siisay gudoomiyeyaashu ama aniga noqdo ama sareebaan ciidankaas oo anaga naga amar qaata ayuu baa golaha soo gali kara anigu 8 ama 9 kooda ama 10 ba noqdaan wixii maanta halkan ka dhacay waxay ahaayeen waxa laga heshiiyay maraayo ciidan cusub oo kaayigi ahayn ayaa ragana laayay xildhibaanada laayay xaqna aanu lahayn golaha ba soo galaa waa ka xumay saaxiibkii saleeban inuu ogolaado ciidankii golaha ahayn oo meel laga keenay oo meel ku urursanaa oo hawshan loogu tala galay inta golaha soo galaan in xildhibaanada hortiisa ku garaacaan aadban arrinta labaadna waxay ahayd arrin nabadgeliyo Soomaaliland labada lugood bay mid nabadgeliyoha midna dimuqraadiyad waxaan leeyahay nabadgelyada maanta ay ku dambaysaa haddii taasi fusho oo saldhig la sameeyo anigu waxaan qabaa wax intaa ka weyn inay jiraan in qarannimadii Soomaaliland laga noqday baan qabaa goolshitaagii Soomaaliland in laga noqday baan qabaa waayo ciidan aan heshiiska la galeynaa ee ciidanka keensanaysa Soomaaliland waxay u taqaanaa qayb ka mid ah Soomaaliya marka waxaanu aqbalaynaa inaynu nahay qayb ka mid ah Soomaaliya heshiiska waxa wada gala laba dhinac oo siman shacbiga madan bay ku celceliyeen oo ilaahay saldhig haba la siiyay haddii ay noogu bedelayso اعتراف laba qaran oo isku mid ah noqonayno
markaa dee waa hagaagaysaa dhibaatooyinka ku noqnoqon maayo xalay baan ka hadlay saldhig military saameyntiisa waa garanaysaa waxaa loo isticmaalayaa arrimo military cid baa lagaga duuli doonaa ciidan baa soo degi doona amisom inay soo degtaaba laga yaabaa dee laftigeedu waayo inagu ma xukunno dhulkaa maynu xukunno maaha waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda somaliya soo jeedinayaa arrintaasi hal badbaaday leedahay golayaal idin matelayo shacbiga uma jiro wadawadii ka arka laba xukuumad dareenkii shacbiga ku shaqaynayso idinka naxaysaana ma jirto madaxweyneynu dooranay marka madaxweyne waxaan soo jeedinaya arrintaa inuu dib u eego madaxweyne arrintaa dib u eeg madaxweyne arrintaas dib u eeg xalka keliya hadhay waxa weeye diidma shacbi maadaama xukuumaddiina arkaysaan dee golayaashiina arkaysaan diidmo shacbi oo midaysani waa inay jirtaa marka shacbiga labada xal unbaa idin hadhay baan leeyahay labada xal unbaa idin hadhay in madaxweyne dib u eego wixii halkaa ka dhacay sharci darray ahayd laba in shacbiga dareenkiisa iyo diidmadiisu ay meel marto waxaan umahadnaqayaa saxaafadda waxaan si adag u cambaaraynaya oo markii labaad xukuumadda kulmiye ay xildhibaano xasaanadda leh xidhxidho waxay la tahay sharcigaynu ku kala sarraynaa sharcigaa dhammaanteen naga sarreeya sharciga hala ilaaliyo waxaa kaloo xidhan saraakiil badan oo sharci darro u xidhan oo xisbiga ka tirsan waxaa xalay gurigiisa lagala baxay isagoo carruurtiisa la jooga sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga oo wada garanaysaan barasaabkii hore hargeysa xamarji wax lagu xidhay iyo waanan loo geeyey midna ma jiro carruurtiiba isagoo la hurdo laga soo qaaday aniga markii askarta soo qabatay ila soo hadlo askar baa ay wadatay buu yidhi dabeedna taleefonkii male waa laga qaaday dabeedna badondoona baan idho xalay saldhigyada o dhan waa la tegay mar dambe waxa laga soo helay saldhigga dhexe waxaa ka horreeyey guddoomiyihii gobolka awdal waxaa ka horreeyey saraakiil kale oo sare oo mayor ku-xigeenkii hore uu ka mid yahay boorame waxaa la xidhxidhay saxaafad fara badan oo weliba agabkoodiina laga qaaday saxaafaddeena cidina wax ma siiso inankaa yara saxaafadda ahi waxaa laga yaabaa inuu kamarad soo bariyey oo saaxiibadiisa iyo ehelkiisa iy soo iibiyeen maanta qaar baa kamaradii laga qaaday qaar baa berbere ku xidhan waxaan usoo jeedinayaa dhammaan saxaafadda xidxidhana in xorriyaddoodii loo soo celiyey shacbiga waxaan ugu baaqayaa in arrintaa masiirkeedu uu ku xidhan yahay go-aankiina waa in go-aankiinu caddaadaa waa in dareenkiinu caddaadaa waa in diidmadiinu caddaataa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu